أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوادا ورك دورنما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب ساركم بيلك فروضا وركي قدن بي واد دورنما يسنين أخذبه حساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي حلك قاضي سعولس تلي حجار وحلك كقاضي أفهين كبوليس كصوماليا بنام بحوغن أو كدعي مقالة مقدشة والدين مركة لفرين صدري تليها عيدن كبوليس كصوماليا جنرال عبدي حسن محمد حجار أيا حلكي كقاضي أفهين كعيدن كبوليس كصوماليا ونمق عابي من عصب تلي حجار أيا أفهين كعيدن كبوليس كصوماليا ونمق عابي قاشان لعبد فتاح آذن حسن او كميد ها عيدن كبوليس كصوماليات قاشان لعبد فتاح آذن ايا سيد او كلي كميد ها سراكيشا في فرعون عيدن كبوليس كصوماليات تاسي او تليها اوغو مقا عابي حلك عصب افاين كعصب ايا وحا او بدل ايا كورنيل صديق آذن علي دو ديش او هوي او اها افاين كعيدن كبوليس كصوماليات افاين كعيدن كايا انت بدن كور بحيا شقوين كبوليس كهول قلدا ايا كيساس كاس اسيقا اه ايلال وداق ايا بلشدا صوماليات وانا مبدا او قبن دونو افاين كعصب ايلا مقعابي سيكستوها اها تيتالي حجار ايا حلكي كقادي دو ديشيس لمركاسين او ديبي ميد عصب دينا عاكلا مقالة مقدشة عاسمة دا صوماليا وحا مركلة ديبت بح بلاران كردقي خار كميدا والدين تا صوماليا دي عرور تو دي أسكر نمد اللوغو قادة الكاسي لتريا إياقو باقو ديري دولة دا دحي والدين تاني أيا ولي بادي قوب اوغو جراويلة شو دي او ور إيا وعال لغا هينين تن إيا مركي لو قادة الكاسي لتريا وحانا عباشدو آي كاسي درتاي مركي أي صوب بحين ور بحينو شيغيا إن دل يرداسي قار كود لغا دقال قليي قوال كتيغري dibad baxayaasha oo isugu soo baxay isgoyska kilometir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa ku qeylinayay erey ka dhan ah madaxda mudaxiladkoodu dhamaaday waxayna ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen walwalka waalidiinta iyo maqnaashaha caruurtooda sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale ka dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo farageliyo arintan isla markaasina uu ka hadlo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga yeeyay dalkaas Eritrea baaqan cusub ee ka soo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo oo laga cabsii qabo in mar kale uu dib u qarxo dagaalka gobolka Tigray ee u dhaxeeya dawladda federaalka Ethiopia jabhada hubaysan ee TPLF oo dib u qabsatay deegaano hor leh dibadbaxan ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli aysan weli wax shaqo ah qaban guddigii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray cabashada waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa caruurtooda tababar ahaanta loogu qaaday dalkaas Eritrea si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli jawaab rasmi ah ka bixin cabashada ka soo yeertay waalidiinta Soomaaliyeed oo ah mid soo noqnoqotay marka laga reebo hadallo ay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya u mariyeen dhanka warbaahinta sida wasiirka warfaafinta Mr. Dube fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wada hadal la guul dareystay oo dhex maray ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleed ee dalka isla markaasina lagu kala istaagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada ayaa wada hadallo qadka Zoom-ka ay ka yeeshay xaaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya wada hadalka Rooble iyo maamul goboleedyada dalka ayaa dood dheer ka yeeshay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka qaranka gaar ahaan arrimaha Soomaaliland hirgelinta soo jeedinta guddiga dib u heshiisiinta gado iyo xalinta caqabadaha weli ka jira doorashooyinka dalka sida ay xogta sheegayso wada hadalka ayaa ku soo dhammaaday fashil culus mana jirto wax natiijo ahi oo laga gaaray qodobadii laga wada hadlay isla markaasina qof walba kursiga kaamiradu ku aadan ayuu ka istaagay dhinacyada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Soomaaliland waxaana soo ifbaxay in madaxda maamul goboleedyada ay dhexdooda kala taageerayaan labada garab ee siyaasiyiinta Soomaaliland kala hogaaminaya sida Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Guuleed kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dib u dhac culus oo ku yimid doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo waqti ahaan loo asliyey 25 July 2021 oo shalay ku beegneed in lagu qabto magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa dhawaan xoojiyay habraaca lagu hagaayo doorashada aqalka sare golaha shacabka iyo tan madaxweynaha balse dib u dhac jira uu sababi kara in uu isbeddel xoogan ku yimaado jadwalka si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka si weyn lagu kala fogaaday maadaama Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Guuleed ay si weyn isugu hayaan ila xog ogaalahay ayaa sheegaya in kulankii xalay dhex maray ra'iisul wasaare Rooble Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu fashil culus ku soo dhammaaday kadib markii Farmaajo iyo Fahad isku dayeen inay cadaadis xoogan saaraan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo baryahan dambe awooddiisa bannaanka soo dhigay
حقت آیا شیعی است این رابله او سعد و عنانتی فهدیاسین اسلام مرکزین لغو گودیه این تلاب و شرعی وافقسان لگ قاضی یا حدی او سمعیو اول شیعه شک و حد گود موادن سومالیه یا کتوم شده دستور که اسلام مرکزین او حد وحی کدام به جوجیو مده وینا وقتی که دعای فرماجه او که عروضی حضل که رابله کسویه ری ایا که بحی کلان کی یا دون رابله یا فهد یاسین ای میش اللب دوده او اسفیره نیا اکه کلا دگن سکست وحا آتی خلاف ادو عروس ایا سو کلا دحگلی ریز الوزاره حلگارسین تا محمد حسین رابله ایا بلاوی اینو استعمالو او دیسا استگو الالین ایا شرعی یا تستور که ویا لقرن که تلابدانی ایا اموقتا مد لوگو هرتگ یا فعلا دا گررعن ای ادیکسن ایان فرماجی فهد یاسین او افرتی سان الله سو دافی دلک ای امد سومالیت کو حلکیین سکست وحا آده ریز الوزاره حگارسین تا محمد حسین روبلی ایا امین که گی سینما اسکا سمین ایا اسلامر کاسین دکت دیگا او دلی فهد یاسین وحانا معقول لهای هدی او تلابک لقادو اینو حلک که قادو اسلامر کاسین اگبی احام بو بدخاقی سحدیدو حسا احاته فدگی والو کلتگی فرماجو ایا فهد یاسین وادینا روبلانه او دیسا یو بنان که کهنه او وحا او گیری دل که آنگا ایا مامولو حال که فیلا سومالی و وش وش دغیش تو اگو هدادن حلقه خیب کن نکن و حد خیب کت های دیوات دادل که.